السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسكو سو الله وشو ناكسن وحاسي ودادونا إن شاء الله فيديو جيني تعانا إنو respiratory system قيبتي سي لبات قيبتي هرو وحان كسو قادنا anatomy كال يو لانجيس يو تراكية يو لارنيجس يو لانجيس كي ديسين كي سي سيدو ويالو حدنا وحان كو قادنا إنا how to breathe in سيدا مركا آن نفسان إنو أوكالاتي أيان كو قادنا مركا آن نفت قادنا إنو يو مركا آن نفت سو سار إنو ayaa ay ku kala duwan yihiin. Haddaba san halkan uga jeedno waa sawirkii fiidiyowgii hore aan ku muujinay. Waxaan halkan uga jeedno oo ka kooban larynxki, tracheyhi, lungski iyo bronchi, small bronchi, bronchioleski. Marka insha Allah marka aynu neefsanayno NF qaadanayno deeply neef marka aanu qaadano neefsanayno the rib cage kani waxay sameeyaan up and out marka sidaa kala tiim ka leenahay neefsano gacmahaagu maxay sameeyaan kor boo soo kacayaan like that abdominal ko kala tiim aloosha marka isagana neefsanayno marka neefsano kor bay isagana soo raalay labadaba marka deep breathing qaadano kor boo soo kacayaan gacmahiin marka aynu neefsanayno hadaba in neefta qaadanayno like this waxyaabaha shaqeynaya waxa kamida waa in external intercostal space gas aad u jeedo external intercostal space kaasi marka ay contraction sameeyaan oo rib cage ku sameeyaan up rib cage kaasi ku sameeyaan up buu sameeyaa up kor buu baxayaa marka kor buu soo kacayaa diaphragm kor buu sameeyaa down flattened buu noqonayaa flattened u simayaa marka down groovaya marka uu contraction sameeyaan deeply inspiration marka sameeyno neeftani qaadano aad tiraahdo rib cage kan maxay sameeyaan ribiski up bay sameeyaan oo kor boo soo kacayaan diaphragm kuna down hoos buu dhacayaa marka like rib cage kan maxay sameeyaan marka neef qaadano up the diaphragm down when the in marka in la sameeyno hawo qaadanayno ribisku maxay sameeyaan up and out wait a minute diaphragm diaphragm kuna su sameeyaa down diaphragm down ribisku maxay sameeyaan up bay sameeyaan diaphragm kuna down hoos u soo dhacay marka neefta qaadanayno ribiskeenasi up bay noqonayaan diaphragm keenuna down and flattened like this marka diaphragm ku marka normal xagaab suu marayo marka relaxation yahay halkaas marayo laakiin marka uu aan maxay hayday neefta qaadanayno wuxuu sameeyaa flattened buu noqonayaa halkaas uu saaw sameeyaa like halka fees gacanteeda halka taalo ayuu sameeyaa marka hadaba marka sidaas noqoto aan hawadii qaadanayno hadaba waxa sameysma maxay hayday hawada marka aan qaadano the outer atmosphere iskaasi wuxuu noqonayaa pressure-ka dibadda wuxuu noqonayaa pressure-ku wuxuu noqonayaa marka hawada qaadanayno pressure-ku wuxuu noqonayaa degrees and volume kuna increase wuxuu noqonayaa volume-ku wuxuu noqonayaa marka neefta qaadanayno inaan ribisku soo baxayaa volume-ku wuxuu noqonayaa increase pressure-kiina degrees wuxuu noqonayaa outside atmosphere-ka waxa lagu qiyaasaa outside atmosphere-ka waxa lagu qiyaasaa waa 7 ilaa 60 millimeter mercury 760 millimeter mercury 760 millimeter mercury ayaa waxa lagu qiyaasaa atmosphere iska dibada marka atmosphere iska dibada ayaa lagu qiyaasaa sometimes ka sano 758 ayuu noqdaa maxay hayday marka hadaba markasti oo aan intercostal masculis kaasi ay contraction sameeyaan waxay ribisku sameeyaan up bay sameeyaan diaphragm kuna down bay sameeyaan that means marka neef qaadanayno the volume is increase and the pressure is decrease the volume increase volume ku kordhaya pressure kuna decrease buu noqonayaa that's why imika for example si aan neef badan u helno waa inuu volume ki oo balaadha si aan wax badan u qaadano inuu volume ku balaadha pressure kuna decrease karo
منس هدي إمك أتبع بيكشوا بيسو بعد مركز بيكشوا طو بيها مركز كشوا طو ويبلاران يسا لكن هذا بعد حق حسين تان قبته أن بيه نكشوا داس منس واحد بدل ما جليا بيه ويصاد نخونيا لكن مركز سيد أيو إن بيكشوا ويبلاران بعدي داس وايس سأ بيه بدل غدا that like that marka an neef qaadanayno volume keen increase mu noqonaya increase mu noqonaya ee maxay hayday pressure keenna decrease mu noqonaya that marka u volume ku increase karo haga waxa jira the lung is in the inside the lung is the same molecules playing same molecular iskaasi maxay sameeyaan si voluntary ah ay lung iska u galaan at the equal equalization si isku mid ahaatay marka uu volume ka increase no hadaba sometimes waxa dhacda diaphragm traumatic in soo gaaro trauma inuu ku dhacdo diaphragm ki oo waxa hayda shaqeyn wayo taas waxna waxay dadku develop gareeyaa may asphyxia waxa jiraa asphyxia means a low of oxygen in qofki oxygen ku filan heli wayo maana neef ku filan heli wayo oxygen si fiican u gaarmo like that oo kale hadaba taas markaas sameeyna marka aan gudubno maxay hayday inspiration baahid waxaan imi ka soo hadalnay oo aha marka neef qaadanayna si uu sameeyay hadaba taa oversidkeega expiration marka sameeyayno expiration marka sameeyayno sidii aan videogii hore ku soo qiyaasnay 75% 75% maasa bal gree breathing ka diaphragm haga ribs kuna 25% ay sabalay gareeyaan marka expiration marka sameeyayno expiration marka sameeyayno and expiration marka sameeyayno waxa la sameeyay expiration out marka sameeyayno when the in is out hawada marka aan soo saarayno ribs kum hay sameeyaan contract intercostal space kum hasmeen marku extra intercostal space muscles ku extra intercostal muscles ku hasmeen ya marku relaxation sameeyo ribs kum hasmeen ya wa down in down and in hasmeen ya ribs ku down and in soma haga diaphragm kuna diaphragm kuna hasmeen ya soo sma markii hore flat neck buu noqday contraction markuu sameeyay flat neck buu noqday imkana relaxation up buu imanaya relaxation buu sameeyay up halka sare buu imanaya markaa soo ma kor buu soo kacayaa oo halkaasi ay ugu sanqo relaxation sameeyo marka kalaate ee neefta la qaatana muxuu sameeyaa flat neck buu noqday saaso kalaate flat neck buu noqday flat neck buu noqday markaa flat neck buu noqonaya marka flat neck buu noqonaya hadaba oo intercost marka oversidkiiga hadana tan dhacays mar alaala marka uu volume ku xusmeenaya marka volume ku xusmeenaya degree hisbeen noqonaya marka pressure kuna increase buu noqonaya taas way volume ku noqonaya baan degrees mun qoray hoos u dhaadhay langis ku xusmeenaya soo degrees karoobaya volume kiina increase waxa jira pressure ki volume ki degrees mun ku noqdo pressure kiina increase mun qoray volume ki degrees marka neef saaran volume ku noqonaya degrees pressure kiina increase ayuu noqonaya maxaanadi volume ku degrees this volume ku degrees mun qoraya haga pressure kuna increase noqonayo in the lungs ha nari in the pulmonary pressure ku waxa noqonaya increase marka volume ku noqdo decrease habkaasna wax loo yaqaanay in physics marka la joogay Pauli's law ayaa loo yaqaan in physics marka la joogay hada halka xanili waxa sameysmaya marka alaala marka aan neef qaadanayno ribiskeenu maxay noqdaan ribiskeenu waxay noqdaan up bay noqdaan diaphragm kuna down ayuu noqdaan mar muxuu noqdaa volume kuna
increase pressure kuna degrees. Volume kuna increase pressure kuna degrees. Marka aan neefta soo saareyno external intercostal muscles ku maxaysan relaxation marka ay sameeyaan ribiskeedu wuxuu noqonayaa down or in. Haga diaphragm kuna up noqonayo relaxation noqonayo. Volume wuxuu noqonayaa degrees, pressure kuna increase. Volume wuxuu noqonayaa marka soo saareyno degrees, pressure kuna increase ayuu noqonayaa marka. إن شاء الله وحنو قد بدونا فيديو بحيقة لأن سعودنا وحيدي رجيني خير فرابطا هدي أتفلن تهي مركو قوري سيجرن قصوب وغطو فلن بليس سبسكريب.